الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأحلل عقدة من لساني. ولا ليال وحنا نقول سلام يا سلامة إسلامك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام وحيته فرحت آد وبلارن إن ولا لهي حلبان هذا أقل كسر قالها شعبك وزير هذه هرة وزير هذا الجرة وحجرت سوماليات أقوينهن رقية هوان دلني يرو إما تنقصوا دوين مقالة مقدشو إن أنا وقعد واقنو حزبيك مذوق قرنك سوماليات أو أه حزبي سومالي إسكت نفن سومالي رقية هوان بله سومالي قبلت بدن كلاتكن سومالي دل كديبديسة تكن سومالي خبطة سومالي نكسر نقطه ومبدأ أذويها إن لم يذو من لم يذيو سومالي أو لا سميو مذو وقرن كسومالية إن رنتي وفرحت وين إن دل كجذيه سأنكو كل منه إن عاصمة دي قرن كسومالية مقدسة أنكو كل منه إن هوتيل كمذا هوتيل هذا دل كأنكو كل منه إن حالة دي لسوا مري أو أهيد إن ذلك دي بديس دولة لقصور دسو إن ذلك بنان دي سلا وح لقصور أخر شيء إن سوق ذبني وما أنت أن تاجنا ذلك إن جودي هي س إن أنكو سامي سنا أحزاب أو أفكار كل دول أنكو شيء عنه أو محلي هذا أن ذلك بس حديث كتلنا هذا وحي كتمت إن الله سبحانه وتعالى ربتان كيس أي كتمت وأنا ما الله وهو مهد علينا وما دسوا ما لدوا وهو مهد علينا إن وعن ربا إذا وقتي مغرب كنا هايو إن المركه هراء أمهد عليو حبناها حزبك مذو قرن كسوماليات ومدة دير كسو شقيناي حزبك سجلات ديسا حزبك أفكار تيسا حزبك مبادئ ديسا نرنتي أنا وقف مانكا أهل لكن داد بدن أو يقول أما حزبك رميهيسا أو وحكسو أردسي أو تاريخ ديسي يقان aya jira kuwaas ayaan rabaa oo ragii iyo haweenkii ka soo shaqeeyay xisbigan inaan u mahad celi oo niraado xisbigeena caa wuxuu joogaa magaalada Muqdisho waxa soo dhaweeyay xilbanaanadii ugu furfurcoonaa ee baarlamaanka umada Soomaaliyeed iyo maareeyta wasiiradii ballanti aan ka soo qaadnay waa hayd Muqdishan geeyneena dalkii baan geeyneena derbi baan soo taabaneena alxamdulillaah maanta waa suuro gashay markaan wax yar idin ka tilmaamo حزبه وحكم دي أحزاب تسوماليات وألا سبحانه وتعالى مهدي سمانتا إن أنكهد لنا أحزاب لسمايو أو لوغو قدبو برنامج كلا سوماري رنتي وان حسوسنا برغي لجوغي إمبغاثي وان حسوسنا برغي لجوغي جيبوتي وان حسوسنا ماركتي قابكا إن دولة سوماليا كوب اللابتي وان حسوسنا برغي إن محلي لها قوريغا أقل كمارت مدحتو إذا أي داد أي دقنايين أو سيد لوغو بحي مارت اللي بلوماري wax badan baa la soo maray laakiin alxamdulillaah in badan baa la soo gudbay oo rag iyo haween oo Soomaali ah qaar nool yihiin qaar dhinteen ay soo shaqeeyeen waxa maanta aan soo gaarnaynaa waa hawl la wada qabtay ma ogeyn qof gaar ah oo qabtay ma jiraan oo dawladihii naga horeeyay dhan baa soo shaqeeyay tan insha Allah waxaan rajaynaynaa inay ku darto talaabooyinkaas la soo qaaday mid ay ku sii darto si maarata hawsha ay meesha ugu sii socoto xisbiga midow qaranka Soomaaliyeed wuxuu isku dayayaa sida walaalkii hore u sheegay inuu umada Soomaaliyeed u horseedo nidaam ka duwan nidaamadii hore aan ku soo jiri jirnay ee runtii walaashay xilbanaanadu waxay sheegtay in dadkeenii ku noolaa wadamada qarbiga oo 30 sano ku noolaa aan wali wadanno dhaqankii hore oo Soomaalida ay ku dhaqmi jirtay laakiin waxaan leeyahay maya taas ma soconayso adduunku waa horumaray ee waa inaan dimuqraatiyada barnaa وأنا حقوق البارة إنسان كأن احترامنا وأنا حقوق القول كسوع لنا وأنا احترامك موجنا وأنا أفكار تلوك هل دون هذا وأنا دولة أي أهر سيدا ومدى الصومالية إني أفكار تلوك هل دون هذا الله سبحانه وتعالى قرآن كسوح كليه وأمرهم شورى بينهم معنى هذا وحيته وإني قيب سدان وشاورهم في الأمر وأيدك لقرآن كوجرت فإذا عزمت فتوكل على الله يعني النبي عليه الصلاة والسلام ودقال كي بدر قالي أو ما أرثي إن أصحابتي أي كخل عرين أو محلي هذا دقال كي يوم هوش السعودي لو كل عرري أي أيضا سود دكتور حليري
نبي عليه الصلاة والسلام لا تشو وادتكي فاستغفر لهم وشاورهم في الأمر عفي أو لا تشو أو ما هذا قوان قارتان قوان كاسك وعمل فل أنا قوان مركب حانا لوقو باهن يهي شورة داس إنا سمينو سودو وينو وحقرتك سودو وينو وذي دغميتك سودو وينو علماء الدينك سودو وينو سياسيينتا سودو وينو هوينك سودو وينو دالنيرادا سودو أو أي نقطو سوماليا دالة وذي ليه حي أون عد قارة لحين وحلو يقانو استيك هولدر ودن كان وحاكا شعبك سوماليات يعد أدارة إن النقطة أفهين كذا. أنا وحن لا يبركة حزب جميل وقارن كسومالي يروح كده ذالي دونا إنه سقو حقوق ذا شخصية وأهمش أكبر لابن يسوم قفقة بوادنكو إنه حقوق ليه أو يهاي شخصي عدالة دي صالح حقوق دي صالح أو مر والبابا أي كوب سلسناته إن قفقاسي شخصي أو موادين كأه حقي سلا إلى ليه وعاكو حقا أمني غي عدالة ده أو بروفسور ضلحة وكهدلي يعني ودن كانو حقوق باهن يهي عدالة وافية أو باحسن أو كبل لو ده إنا قرقة أو كبل لو ده حافظة أو كبل لو ده درسك أو كبل لو ده اسكولة أو كبل لو ده مارث مال والبا أو داتك شعبك سومالية دب لوغو عليو إني عدالة دي إيه سنانتي أي تهي نولوشو ده أيق إني تهي أو أي سن نغون كليا إن محكمة دو أي نغطة ماشي إن عدالة دي لغير هادين أو درسكو درسكي سكال عدالة فلو إهلكو دتكي سكال عدالة فلو أسكري حافظ وجوه عدالة فلو دولة دو مركي تمادنا نغن كاس بالي يغس أي سي ود حزبي وحاو كشغين دونا أذيق بلشدة إيو كبعين تنغالها دالك هدو اللي يرهدو أذيق بلشدة أو أي واحد برشدة عافيماتك سكيورتك أي واحد بربا يكم ديهين وأسالك أساسك دولة نمدا اللو باهن يحي أو رنتي أباهن ماشا هاد أي جوكت إن لغسي أم بغادو وميلك للا قارسيو وحان سليا يحي وحي كم تهي إن تيرر حزبي مدغران إن ديرادة سارو أذيق بلشدة إنغالها iyo maamul wanaag iyo siyaasad wanaag runtii waxaan isleeyahay Soomaaliya aad waxa lagu eedeeyay corruption musuqmaasuq aad u baahsan oo dadku ay iska dhaadhiciyeen in musuqmaasuq laantiis baaysan nolol jiri karin runtii waxaan isleeyahay umad sheeganeysa islaam oo maaraad masajidada aanan looga hormarin oo salaada dukada hadana inay isticmaalaan waxa loo yaqaan musuqmaasuq oo siyaasti ay ma ta gashay musuqmaasuq lacag lagu kala qaybsanaayo oo dadka qaar kiyay leeyeen professor hada Soomaali tagay lacag ma wadataa dawladda ku wadataa ma Saudiga ku wadataa ma Imaaraadka ku wadataa ma Iran baa ku wadataa ma Kenyaatiga ku wadataa shacabka Soomaaliyeed baana wataa anaga shacabka Soomaaliyeed baana wataa إن شاء الله محرجين إننا نسوع لنا معمول وناك إن شاء الله محرجين إننا مستمع صخب إحنا إن شاء الله محرجين إننا دورشة صوص عت إننا حل شيلن كبحن قف كان غندونا هجان كدل كان نوصل حل شيلن بحن حلبان نوصل إيشان شيلن قادنن وقف قاسو نقض قف ومد سماله دي أمريكا تي أكو أمريكا تو حكم كدل ولا ليال وحلمنا يا قرنك كوي تبنات أدون جهر مربو قاري annagoo dadkeena wuxuu marayaa in caafimaadkii basic ah la leeyahay in waxbarashadii aysan maareeyay magaalooyinka gaarin runtii dawladdi anaga aan ku soo barbaarnay ay ahayd dawladdi kacaanka in lagu amaano in waxbarashada dalka ay baahisay in lagu amaano in maareeyay in af Soomaaliga ay qortay oo maanta meeshi literacy ga Soomaaliya u bariga mar jiray 65 oo qofka reer miyiga ah hooyooyinka wax garashada wax garadka kulli ay joornaalka xidigta October ay akhriin jireen maanta waxaan aaday literacy ee gadaal buu aaday 300% iyo wax keyr baa wax akhriya waxaan u baahanahay wax barashada inaan soo celinno waxaan u baahanahay caafimaadka inaan soo celinno waxaan u baahanahay adeega bulshada inaan soo celinno waxaan u baahanahay dadnimadeena inaan ilaashano walaalayaal waa soo gabagabeynaya magrib kuwana haya waxaan idin leeyahay dalkeena beelaha buu ku sugan yahay anagoo soo taagano indhaheena soo taagan yihiin in nagala wareega laga yaabo dalka waa wada leenahay waana wada ilaashanaa waana walaaltinimada ku dadaalnaa Soomaali baan nahay
markaan qabaa'il la noqono ayaan qaybsannahay oo aan maaragtay aanan xaqeena soo ceshan karin. Markaanse Soomaali nahay oo cudud nahay oo maslaxadeenna aan wada garanno, dalkeenna waa ilaashan karnaa. Waa inaan soo celinaa walaalaheena Soomaaliland, aan ku soo celinaa ummadda Soomaaliyeed inay mid noqoto. Waa inay naga dareemaan, waa inay naga dareemaan walaaltinimo iyo rabitaan iyo soo dhoweyn, waa inay naga dareemaan walaalaheen. Walaalaheen waan cimaamad loo geeyaa oo la raali gareeyaa oo madaxa loo salaaxaa oo la yidhaahdo calankii waa idinkeennay, waddankii hoggaankiisa idin dhiibeyna. Walaalayaal, waxaan idin ballan qaadayaa oo xisbiga mid qaran idin ballan qaadayaa, haddii uu xukunka uu soo galo gacanta xisbiga mid qaran in muddo 9 bilood ah, the first maaragtay 10 months, 10 bilood uu xisbigu magacaabi doono gudoomiye iyo dadka la shaqeeya oo ah maxay lahayd maxkamadda dastuuriga ee Soomaaliya, in lagu magacaabi doono muddada ugu fudud. Waxa meesha na dhigay waxay tahay maxkamad dastuuri oo dalka ka maqan, waa refriigii dalka dastuurkiisa, waa ciddii loo tegi lahaa, waa ciddii dowladda looga dacwoon lahaa, waa ciddiina kala saari lahayd. Laakiin dowlad ogolaatay inay dhisto maxkamad dastuuriya ilaa maanta lama hayo. Oo sababta loo diida maxay tahay? Cid aan aniga ahayn inuu go'aan gaaro ma rabo, cid aniga iga sarreysa inay go'aan gaarto ma rabto. Laakiin sharciga sarreeya, sharciguna wuxuu ku sarreeyaa in hay-adihii sharciga la aasaaso oo la diyaariyo. Waxaan ballan qaadaynaa muddada ugu sokeysa inaan ku magacaabi doono maxkamadda dastuuriga dalka. Waxaan kaloo ballan qaadaynaa dalka waxaa hogaamin kara oo keliya dad wata dhalashada dalka, baasaboorka dalkana wata. Xisbiga Midowga Qaranka Soomaaliyeed wuxuu ballan qaadayaa hadduu xukunka helo in madaxweynaha dalka intaan la dhaarin ka hor uu baasaboorka ajnabiga miiska saari doono, kan buluuga kan Soomaaliga ahna kor u taagi doono, si maslaxadda dalka loo ilaaliyo, si aanan shaki ugu imaanin qof laba meel ka tirsan. Carabtu waxay tiraahdaa man rakiba farasayn shaqa duburu. Marka mar hadday timaado xukunka Soomaaliyan hogaaminaya waa madaxweynaha, waa prime ministerka, waa guddoomiyaha baarlamaanka. Intaba waxaan leenahay in sharci la soo saaro oo ay noqdaan dad wata baasaboorka dalka. Waxaan insha allahu daahfuri doonaa siyaasadda dalka, waxaan soo dhoweyn doonaa dowlad goboleedyada, waxaan aaminsannahay nidaamka federalismka walow aanan ka mid ahayn bilowgeeda, laakiin waa sharciga dalka, waana ilaalinaynaa dastuurka dalka. Shacabka ku nool dowlad goboleedyada waxaan rabnaa inay soo doortaan dowlad ay iyagu raalli ka yihiin, oo aan lagu faragelin hoggaankooda, loo daayo iyaga maslaxadooda, hase ahaatee inay ilaaliyaan shuruucda dalka oo aanay dhicin isbarbardhayac iyo dowladda federaalka oo arrimaheeda la faragashto. Dowladda federaalkuna waa inay ilaalisaa nidaamkaas oo ay ka daaysaa faragelinta ay ku hayso dowlad goboleedyada oo ay ka mid yihiin Jubbaland, oo ay ka mid tahay Galmudug, oo ay ka mid tahay Puntland, oo ay ka mid tahay Hirshabelle, oo ay ka mid tahay South West. Waa in shucuubtaas loo ogolaadaa shucuurtooda inay muujiyaan. Ninkii gabiye wuxuu yidhi, ida shacbu yooman araada alxayaa falaa budda an yastajiiba alqadr walaa budda lileyli an yanjali. Profesorku waa joogaa. Ummadda Soomaaliyeed maanta waxay taaganta heer ay shucuurkeeda muujiso, loo ogolaado inay hoggaankeeda doorato. Dowladdu maadaama ay dastuurka iyada lagu aaminay, waa inay ummadda u ogolaataa inay shucuurtooda muujiyaan, hoggaankooda doortaan. Walaalayaal, waxaan khasbeynaa oon leenahay dowladda iyo baarlamaanka iyo cid walba aan leenahay, dalka waa inuu gaaraa doorasho hal cod iyo hal qof. Waa in dadaalkeeda la sameeyaa, waa in road mapkii lagu tegi lahaa la sameeyaa, waa in benchmarkeedii la sameeyaa. Dowladda waxay u baahan tahay cid wax la daadihisa, baarlamaanku waa inuu ka soo baxaa hawshiisa, axsaabtu waa inay ka soo baxaan hawsheeda. Ummadda Soomaaliyeed waxay qadiyaan ka taagan yihiin dad farfar isku fiiqa. Dowladdu ixtiraam bay mudan tahay, axsaabtu ixtiraam bay mudan yihiin, baarlamaanku ixtiraam buu mudan yahay. Marka la is-ixtiraamo oo culture of peace uu meesha yimaado, walaalow walaalay, Soomaalidu markaasi wax qabsataa. Dowladda aan ixtiraamno, dowladduna hana ixtiraamto. Waxaan aada ugu mahadcelinaynaa in dowladdu noo aqlaatay maanta kulankan, oo ay si sharaf leh maaragtay noogu soo dhaweysay inaan dalkeena dhexdiisa ku hadleyno. Axsaabta kalena waxaan leenahay dalka imaada
waad ka hadli kartaan, afkaartiina waa ka dhiiban kartaan. Dowladdana waxaan leenahay aad baad ugu mahadsantihiin. Axsaabtana waxaan rabnaa in dowladda aan garabka la daadihinna si ummadda Soomaaliyeed ay xaqooda iyo masiirkooda u gaaraan. Waxaan rajaynayaa doorashada soo socota, hadduu alla yidhaahdo, waqtigii loogu talagalay 2021 inay doorasho hal cod iyo hal shaqsi ay dhacdo, dalka la soo doorto madaxweyne shacabka Soomaaliyeed ay soo doorteen, oo axsaabtu ay ka qayb galeen, oo doorashadaas ay dhacdo, axsaabtuna ay yihiin stakeholders ka mid ah isbeddelka maanta dhici doona. Dowladdu kama yeelayno inay tiraahdo axsaabtu arrimahan tala kuma laha. Waxaan maqlay maanta dowladdu inay ka shaqeynayso barnaamij iyada gaarkeeda ay leedahay oo leedahay. Waxaan rabnaa inaan isku biirino axsaabta iyo deegaanada inay maaragtay ay noqoto barnaamij wax lagu soo dooran doono. Waxaan ku idhi intaadan idinku ka fikirin waa laidinla leeyahay, soo hordhiga axsaabta, soo hordhiga baarlamaanka, soo hordhiga shacabka Soomaaliyeed. Dowladdu ma noqon karto qaaligii iyo buliiskii iyo xaakimkii kulli mayd ma noqon karto. Waa in waxaanu ay noqdaan wax laga wada tashaday oo la wada leeyahay. Waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed aan ugu baaqaynaa nabad, sinaan, cadaalad, alla ka cabsi iyo xuquuqda insaanka iyo ummadda la ilaaliyo. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay afkaar cusub, waxay u baahan tahay in mabaadii cusub, waxay u baahan tahay in maaragtay waxaan laga gudbo dowladaha deriska amaanta inay ku tartamaan in Soomaaliya baddeeda, barigeeda, khayraadkeeda, waxeeda ay boobaan waa nasiib darre nagu tahay. Allah subxaanahu wa tacaala Soomaaliya wuxuu ugu deeqay the best resource ay Soomaaliya leedahay oo ah shacabkeeda. Markaad fiiriso aqoonyahanka Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed, cid ka abaabulan oo ka diyaarsan oo ka fikrad fiican ma jiro. Haddana waxaan la'aanahay inaan isu geyno afkaarteenna oo aan midowno oo aan dalkeenna iyo mustaqbalkeenna aan wada dhacsanno. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynayaa inuu quluubteenna isku soo celiyo, maxaa yeelay waxaa loo baahan yahay markuu Allah yidhi wa'allafa bayna quluubihim fa asbaxtum binicmatii ikhwaana. Markuu Allah subxaanahu wa tacaala quluubta dadka isu keeno oo unity uu helo, unity baa meel lagu gaaraa. Xisbiga midowga qaranka Soomaaliyeed waa unity. Waxaan rabnaa Soomaaliya oo mid ah, Soomaaliya oo wada socota, Soomaaliya oo wada jirta, oo walaal ah oo gacanta ishaysata inay dalkeeda xoreysato. Cadowga aan kusoo duuliyo ajnabiga iska ilaaliso. Cadowgu walaalkay ma aha oo Soomaaliga ah. Cadowgu siyaasi ma aha. Cadowgu dowladda ma aha. Cadowgu mucaarad ma aha. Cadowgu waa ajnabi. Cadowgu waa shabaab. Waa inaan kala garanaa saaxiibkeenna iyo cadowgeena, waa inaan kala garanaa. Walaalayaal, aad baa u mahadsantihiin sidaad noo soo dhaweyseen. Xisbiga mid qaran, xubnihiisa, hoggaankiisa, way idinkaga mahadcelinaa in kasoo qaybgalka iyo waqtiga aad na siiseen. Waxaan rajaynayaa Soomaaliya inay guuleysato. Waxaan rajaynayaa axsaabta kale inay timaado. Waxaan rajaynayaa Soomaaliya oo heshay axsaab wada mid ah oo raayigeeda iyo taladeeda wadata iyo dowladda soo dhaweysa oo garab siisa inaan helno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.